بوغاني او قري عبد الرساق عقلي احمد ايا كور رمي تاريخ ذا فعوين اي شيخ اسحاق بن احمد او شيخ اي بديبا كفر عمين شعب كالسومالي لان وحنا هبين كي حالي ها بندق بوغاني لقده فري حارون تا روكتا كتب تا بربرا يدون اي كسو قيب قلين مسؤولين تا قبل كساحل دقمدا بربرا حل دمانو كالا ترسان قول ياشا ديگان كي وكيلة دا يسدو كالين برتي شرف يسوكو تيرو وايال وحقرد دلن يرو ايها وين waxaan dhamaan dadkii hadallada ka soo jeediyay bandhigga buugaasi ay sheegeen inay muhiim tahay inay ummadu barato halka ay ka soo jeedaan iyo waliba taariikhda dhalashadooda iyagoona ku amaanay qoraaga buugani juhdiga iyo waqtiga uu galiyay qoritaanka buugani ugu shaqsi aan waa ka mid ba koray wakiil labaad anigu galab maanta qaatay galabnimadii ilaahabnimadii waan qurquriyay gabigiisaba waa kitaab meeshaad ka soo jeedo iyo waxaa tahay iyo salla caleh nasabiyadaada asalka ah waxay tahay ku sheegay ha ka xishoonina sheekh isxaaq inaan barataan inagu kuma camal falayno ma lihin dee salla caleh inaan dee qabyaalad kama sheekaynayno laakiinse waa sheekheennii waa siiradeennii waa meeshaynu ka nimi ku mataqaanaaye ahaada niman dee ku faana elbayd baynu nahay waxaa idiin maraga minagaas waa iska soconnaa kun cadow baynu leenahay ilaahay baan tee naga ilaaliya berberuu ku furay waryaarayn ma maqlaysaa khayr buu nala soo doontay waxaan qabaa haddii shuush iyo salla caleh berberaha wax yara haysteen shuushka way naga baxayaa sheekheenna waa inu qalbiga u sii dayno waynu qaadano wada qaadano waynagaga baxayaa buuqga laga qoray taariikhdii awowga sheekh isxaaq bin axmed lagama xiise goynayo akhriskiisa runtii sida xildhibaankiiga horeey sheegayna aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad ogaato meeshaad ka soo jeedo waa lagu faanaa ee lagama faano waxaanan arkayaa buuggan kolley usbuucii hore ayaan helay anugu sababtaan u qaatayna waxay ahayd inaan bal buugga maadaama wax hore aan taariikhda sheekha ayaan in fara badan waxyaabo badan ka akhriyay horta waa marka koowaad ee waxaa ka muuqataa qoraagu inuu buuggan wax fara badan intii uuna qorin uu aada u daalacday oo uu aada u akhriyey dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladan aynu aad iyo aad ugu baran doonno taariikhdii iyo asalkii aynu ka nimi ama aabbihii sheekh isxaaq halkuu ka yimi iyo taariikhdiisii halkii lagu xidhiirin lahaa ayaynu kolley caawa u fadhinaa waanaynu soo dhoweynaynaa kolley anigu kelmadda aan u kacay waxa weeyaan soo dhoweynta inaan soo dhoweeyo maadaama odagii gurigan libraryigan aan ahay waxa weeye anigu buuggan weli maan akhriyin imkaan la yidhibay laakiin buugaag badan oo taariikhda sheekh isxaaq ka warramisa waan akhriyey fikrado badanna waan ka haystaa marka akhrinta inaynu badino ayaan jecelahay alxamdulilah asalaatu wasalaam calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam kolley buug caawa halkan lagu daahfurayo ee uu qoraagan cabdirasaaq bulshada u soo bandhigay inay taariikhdii awowgood ay wax ka bartaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaya anigoo caawa kolley halkan ka fadhiya madaxdii dhaqanka buuggan waxa uu qoraagan noogu keenay suldaan ismaaciil suldaan cabdilaahi marfishkiisii oo aan buuggan hore ugu akhriyey buuggan wuxuu muhiim ugu yahay taariikhda soo jireenka ah ee shiikha ay dadkan bulshada soomaalilan badankooda ay ka soo farcameen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo isaguna 204 buug u iibiyey xarunta rugta kutubta berbera ayaa sheegay inay muhiim tahay in buuggani la akhriyo halka ay bulshada reer ishaaq isxaaq ka soo tafeeratayna si wacan loo ogaado runtii anigu 65 marar baan kasoo dhaqaaqay hargeysa halkana 8 baan soo galay 5 qofneyna ma socodna keliga baan ahaa itaa waxaan u soo ordayay buuggaa iyo miisaanku leeyahay laybrariga 200 oo buug insha allahu isanu lacagtiisa beri subaxa qaato ayaa loo qaaday 200 oo buug laybrariga haddii laado waa asad weye waa hanti iska leeyahay hanti umadu laado weye
waxaan jeclahay waxna waa war iyo sheeko waxna waa wax adiga shakhsiyaddaada iyo dadnimadaada iyo bini'aadamnimadaada toos u abaaraya u sheegaya intaynu halkaa fadhidaa nin kastaa baab tirsiin buu leeyahy meel buu ku arooraa haddii aan ku idhaahdo ma tihid waxaa hegta gacantaas saa maaha wuu kugu dilayaa kawabu kaaga siinayaa macnaha dee miisaanka uu leeyahay wuxuu xaqiijinayaa ama uu tusow yahay in badan oo badan oo bulshadeenna ku abtirsata buugga caawa halkaa tirsiintiisa sheegayaa oo ama madow kaga jiro ama sheeki kaga jiro ama laga madaluufiyo sida saxda ah marka waxaan leeyahay horta buugga hal akhriyo akhriska oo quri macna ma samaynayo marka la akhriyo in laga sheekeeyo oo la gudbiyo oo dhalinyarada qoraaga ah iyo dhalinyarada waliba bariis kilaab inay tartamo ku qabato qoraaga buuggani cabdirasaaq caqli axmed oo isaguna madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey buuggani qaabka uu ku qoray waxaa ku dhaliyey inuu qoro iyo weliba meelaha uu ka soo xigtay taariikhda sheekha ay ka mid yihiin waddamada carabta sida yeman ciraaq iyo weliba dalka kuweyt kitaabka sheekh isxaaq taariikhdiisa ku dheeraan maayo waayo waxaad ka helaysaan kitaabkay ku qorantay oo aan ka dheeranay laakiinse dhowr arrimood baan ka soo yara bilaabayaa horta sheekh isxaaq waa nin sayid xuseen binu cali ku abtirsada oo dhashii rasuulka ah waxaana qoraallo fara badan oo taariikhiya oo la hayaana way jirtaa oo aan shaki ku jirin waxaa kale oo uu sheekh isxaaq dadka kala dheeraa wuxuu ahaa nin gabayaaya oo af carabiga ku gabiya gabayadiisii oo dhanna waa la hayaa gabayadaasi qaarkood ayuu ka soo bilaabayaa markuu caruurta ahaa meel walba meeshuu tagay oo dhan buu ka warramayaa waa gabay dheer oo ilaa dhowr boqol oo beyda oo af carabi ku qoran sheekhu waa nin sayida abtirsiintiisu meeshay ku qorantay shaki kuma jiro intaasoo buug oo kala duwan ayaa sheegaya oo qoraya muddo dheer ayaan anigu arrintan baadhayay kitaabkanna waxaan ku soo gabagabeeyey inaan gaadhsiiyo tafiirtooda oo aan baro bal hadda saadinimadooda dadkan si aanay uga lumin anigoo aan wax kale uga jeedin waxaan u jeedaa un inaad horta bal dadkan aan baro taariikhdooda iyo halkay ka soo jeedaan iyo inay saada yihiin iyo inay sheekh isxaaq halku galo unbaan u soo bayaamiyey qoraalladuna marka la eegayo waxaa la eegaa reference tixraac baa la yidhaah halkee uu ka soo xigtay halkaa beij kasta oo kitaabkan ku qoran wuxuu sheegayaa hadalkaa aan sheegay halkan ka soo xigtay inaan hadal layska yidhaahayn beij kasta oo kitaabku waa 240 beij markaad beij kasta eegtid waxaad ku arkaysa tixraacii oo xagga hoose ku qoran halkan ka soo xigtay hadalkaa inaanu ahayn hadal layska yidhi oo layska qoray waxaa kale oo aan leeyahay maxaa horta rag baa yidhi maxaad berbera uga bilowday waxaan idiin sheegayaa horta berbera waxay ahayd caasimaddii ugu horreysay somaliland waxa berbera laga bilaabo ayuunbaana socda waddankeena maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera